sida halkan nala jooga taliyaha ciidanka booliska taliyaha ciidanka suubta iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda xilli labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare inta nala jooga halkan dowladda uganda iyo burkin iyo diblomaasi kalena aanan arkaynin saraakiisha sare hogaamada ciidamada qalabka sida saraakiil xigeenada bambeyga saxaafadeedkasaxaafada ama bahal saxaafada gudiga soo qabanqaabiyey xafladan ruuxda badan sharafta badan waxaan maanta ku dabaqontonisideedaha ee ka soo wareegtay aasaastii ciidanka waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay hambalyo waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo xusid mudan aasaaska ciidanka xoogga soomaaliyeed dad ka soo shaqeeyey waa inaan wax ka magacaawno maxaa yeelay waxay bilaabeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waqti aad iyo aad laga yaabo inuu maanta waqtiga maanta aan joogno waxumaa soo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed meesha ugu sarraysa oo noqday wax ummadda soomaaliyeed ay ku faani karto caalamka dowladaha afrikaankana ka tilmaamo waxaan rabaa inaan halkan ku wada xasuusanno taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal daawuud cabdulla xaysin oo midnimada iyo aasaaska u dhigay ciidankii aan ku faani jirnay aasaaskiis ka lahaa waxaan ognahay wax walba waxay ka bilowdaan aasaas haddii aasaasku fiican yahay waxaa laga yaabaa wax walba oo la dhisaayo inay ku dambeeyaan meeshii la rogay ama meeshii ugu qurxadnayd macnaheedu waxay tahay inaan wax ka baranno habkii iyo nidaamkii loo aasaasay ciidanka xoogga soomaaliyeed weliba iyadoo waqtigaasu ahaa waqti xornimo la qaatay oo gumaysiga aan diidnay waddanka nabad waa ahaa laakiin wax sahlan ma ahayn dal cusub hadda annaga dal cusub ma nihi dal burbaan nahay dal cusub oo aan lahayn wax reference laga qaato ama la tixraaco aasaaskii loo dhigay yaa wuxuu noqday ciidan dhammaystiran oo u dhammaystiran ciidanka badda ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo ka muuqday oo ka tilmaamnaa afrika waxaan rabaa inaan taariikhdaas dib ugu noqono waa xaqiiqa maanta waxaan ku jirnaa xaalad qolaadeed xaalad dagaal ayaan ku jirnaa waxaa la rabaa marka laba shaqaa noo taalla annagoo ciidanka dhiseenna inaan dagaalka wadno yaa la rabaa shaqo sahlan ma aha macnaheedu waxay tahay waqtiga aan ku jirno waa waqti aan u baahanahay inaan kulliya fahmo dalku inuu xaalad adag ku jiro dalku inuu dagaal ku jiro dalka loo baahan yahay in dib loo horeeyo macnaheedu waxay tahay waxaan la dagaalanaa cadow soomaaliya u diidan inuu cajuus ku istaago dowladna aan la dagaalaynin dadkii dowlad u shaqeynaya la dagaalaynin la dagaala ama la dagaalamayo shacabka soomaaliyeed oo goob walba iyo meel walba diyaar u ah inay ku tirtiraan iyagoo isqarinaya daftooda haligaaya ay ku burburiyaan wax alla wixii naf ah iyo wixii maal macnaheedu waxaa la rabaa inaan u istaagno fanaaniinta qiimaha badan kooxda hoose hadalkoodii iyo murtidoodii markaan wax ka soo qaato
waxay yidhaahdeen geeruhu waa loo dhashaa geeruhu waa loo dhashay laakiin gumaysi yeeli mayuhu macnaheedu waxay tahay gunnimi yaa la ogola waa dhimanaynaa waa dhab qof oolaanaya ma jiro waxaad kala dooranaysaa marka waxaad doonaysaa inaad gobonimo ku noolaato mise waxaad doonaysaa inaad gunnimo ku noolaato
hidup aku pribadi, walaupun aku belum sempat apa ini, orang orang saya hidup apa ini kasihlah kehe, ini asusi ekor, bahkan saya sambil apa ini, orang milih orang dalam milih, bahkan lagi ada orang berumah, wah sesuatu mah, wah sesuatu